waa mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis, waxaana lagu magacaabaa Abu Bakar Sadiiq. Masjidka Abu Bakar Sadiiq waxaa la dhisay 900-yadii ku dhawaad 30 ilaa 35 sano ayaa ka soo wareegtay dhismihiisa. Burbur ayaa ka muuqda masjidka Abu Bakar Sadiiq ee magaalada Jowhar. Culimada masaajidka ayaa dalbatay in laga caabiyo dhismaha masaajidka Abu Bakar Sadiiq ee magaalada Jowhar, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay masjidka in loo beddelo dabaqayn. Kowdiisiina aas-aaskiisiina masaajidkan saana uu joogi, waxa odayaasha oo saan odayaysan ka mid tahay, wax oo hadda haddii wax kale aan weyn hadda anaka habka arada la gidihayo dambiilan ku daldalnay tabartayna aan ku darsan doognay. Intii muslim oona maqlaysana beedkaas Ilaahay ha ka qayb qaadato, hanuu kaalmayso dirisaa la nahay. Marka haddaan waxa la isugu yimid galabtan aan isugu imneen maxalkan masjidkan oo meeshan ku yaal oo dayacan in la qurxiyo oo la dhiso aan isugu nimid. Marka Allahna waafajiyo, Ilaahayna ha taam yeelo, culummada iyo odayaalka iyo kulli waxay isugu yimideen in masjidkaas la dhiso. Muxsiniinta khayr Allah ha siiyo, wixii wax bixinaya waa muxsiniinta inay ka qayb qaataan, wix muxsiniin wax bixinaya inay ka qayb qaataan. Saasaan u soo jeedinaynaa, khayr Allah ha siiyo. Marka ikhwaani, waxaan weydiisanaynaa dadka muxsiniinta ah masaajidkan oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmadiisa Jowhar ama caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, in masjidkan dhismihiisa wax laga bedelo. Dadku Ilaahay siiyey inay wax la baxaan, waatanu Ilaahay wax la bixida uu ammaanay. Wa anfiquu mimaa razaqnaakum, yiri Ilaahay, wa anfiquu bixiya mimaa kii razaqnaakum, aan idinku arsaaqni oo wax un bixiya, mimaa wax un ka bixiya. Marka qofka oo wax baxsada haddana ku bixiya Ilaahay masaajidiisa oo kale ku bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yidhi, man banaa lillaahi baytan ama man banaa lillaahi masjidan yabtaqi biha wajha allaahi, oo markaasi wuxuu bixiyeyna ama qofka dhisa aan iraahdo masjid, waxa uu ku bixiyey ama dhismahaasna ula jeedo, yacni Ilaahay dartiisa ula jeedo, oo hebel a ku arka iyo hebel saaha ka ahaata iyo aysan ka ahayn, yacni marka in yar xataa wax ku darso waa masaajidka adigu wax un ku darso si oo Ilaahay ajirkaa siiyo. Dalka ninkii jooga oo wax Ilaahay u dhiibay, kii dibadda jira oo wax Ilaahay u dhiibay, ilaan social mediana la dhigaya, hadduu Ilaahay yiraata yacni ha laga faa'iidaysto, fursad qaali waaya. Macnaha maalkan adi inuu kaa tago ama inaad ka tagtid waa labaas wax ka dhexay ma leh. Maal gacanta aad ku haysid laba mid le waa, inuu asiga kaa tago adiga aad shiidido eber aad noqoto faqiir aad noqotid saa ku noqotid bay Ilaahay maaratay saa kaaga dhigabo, ama adiga aad ka tagtid oo maalkii oo yaallo adi aad dhimatid, intaas waaye. Marka maanta waxaa ka faa'iidaystay ninkii maaratay yacni asigoo nool xayi ah ama dhul waqfaday oo masaajid ka dhiibtay ama masaajid la waqfaday dhulkiisa wax ku darsaday, wax yarba Allah ka dhigo. Qof walbo calaa qadar daaqatiga wixii awoodid ha ka bakhiirin insha Allah. Taleefanada shaashadda insha Allah ku qoran, ha lagu soo maarataa baxsado, annagana marka insha Allah Ilaahay ajir xisaabna Allah naga siiyo. Dayactir xoog loo u baahan yahay, waa kala googoonyahay, saddex qaybood uu kala yahay. Maalinta jimcaadna wuu yaryahay, dadku jimcaadu ku yaryahay. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muxsiniinta ah dibadda iyo gudaha joogu inay masjidkan noocan u yaallo oo dayacan oo dhibaataysan oo muslimiinta mataqaan aan musulo lahayn oo mamtalakaad kale aan lahayn, masaajiddu waxay leeyihin awqaaf ay leeyihin, wax lirahay ay leeyihin awqaaftaas waxa waaye wax kale maaha. Dadka khaadimiinta ah ayaa maarata mataqaana ama bakhaar dhismihiisa bakhaaro looga dhigaa ama tabakooydhin ama dukaamana mataqaana laga hor dhisaa si yacni mataqaana aysan ugu dhibtoonin dadka oo muxsiniinta ah ama dadka mataqaana khadamatul masjidila oo yacni masaajidka u khidmeeyo si aysan ugu dhibtoonin kaalmo loo helo. Masaajidka mis wuxuu u baahan yahay dayactir, u baahana mas-uuliya ka buuxsamayo dadka muxsiniinta iyo kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba inay ka qayb qaataan. Waa culimada ka hadashay sadaqo jaariye waaye, waa saddexdii walxaato yacni mataqaana qofka dowdhinto oo ajirkiisa uu soconayo waaye.
marka waxaan rabnaa marka aan ku boorinayna ama aan ku dhiirigelinayna dhammaan shucuubta ku nool Jowhar iyo wixii mataqaanaa danaha oo yacni ka arka meediyaasha ka arko inay sadaqado ku darsadaan masjidkaas weyn sida la sheegay 700,000 oo dollar gashay la yiri haddana waxaa dhisay keliya nimanka suuqleyda iyo wixii muxsaniin oo banaanka yimidaana hay-ad mataqaanaa qandaraas ay ku bixis laguma dhisin kana sidoo kale hadda lafteedana ragaa mataqaanaa u diyaara ilaa xad inay maaragtay ay caawimaad ka geystaan maxamed yaasiin mahdi maxamed ee qalfa raadiyaha iyo telefishinka dalsan Jowhar.